حزبك عدالة دي دريال كوعد اياها بين كي حالي هايدا سورو ويمبلارو نغو سميه مغالة دهر جيسا تاقير ياليا مسوليين سي رسمي وغو صوبية شبطايا حزبك معارض كوعد كواسو شاعيي ان اي عود كودا سين دونانا مشرحة حزبك يو مشرحة مدحويني كحوغيني حزبك سي مناسبة داسين وحا كلاسو غيب غلايا مشرحة مدحويني حزبك عدالة دي دريال كوعد انجنير فيصل علي حسين فيصل علي ورابي سيدو كلا مناسبة داسي وحا كسو غيب غلاي مسوليين كلا بلونا مناسبة داسي وحال كاسي كهالي تاغير ياشي كسو بيري ووحان يدادين ugu dambeyntii munaasabadaasi loo qabtay taageerayaashaasi ku soo biiray xisbiga Ciida ayaa waxa halkaasii kala hadlay musharrax Axmed Axweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ciida Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe isagoo uga mahadceliyay taageeradaasi ay muujiyeen waxaan yiri oo khasaareysa soo aragtay afriis sagaashii khasaare ay khaldan xajiga gaarsiye wuxuu ka moobaa oo tii magaalada ee diga barakeeyay oo ay leedahay igoo waxaanta ka wul aq badan maanta ugu fadhiisantay waxa xurdada ee gaarsiye maanta aan ay dadkii u dhaafin magaalada sayto oo xaq u dhaafin ee bridge u dhaafin walaal kana waa qabaas waa ta suweeriya adagu suweeriya ma wadno dal xajin wadno ha soomaal arba walaalina ragga ka qaada kulka maalaa insha Allah taa aan kulli di qaada doona bidi laa kareem waaya waxa dadka dilaaliinta ah ee meelaha marmara mustaqbalkiina ay ku ciyaalayaan mustaqbalkiina ka wada dhalinyaradii wani dhalinyaradii waxba yaanay ku meereysan anaga soo baxinay insha Allah ta'ala ana weyn hordhaco wax xaasirina xaas baa dhaco way hoosteen ay noqon doonaa insha Allah ta'ala mood kino dhacay oo dhacay habeenkii doodii baa la kala baxay Khalid Fantastic Somali TV Hargeysa.